waxay ka mid yihiin goobaha ay dadku u aadaan damaashaadka iyo nasashada. Waxaana hubaal ah in badankeen aynu ku riyoonno inaynu mar un u dalxiistagno mid ka mid ah jasiiradaha bilicda wanaagsan ee dhaca xeebta si aynu halkaasi ugu soo qaadanno waqti aad u qurxoon. Waxaaba jira dad sannad walba lacag u kaydsada si ay ugu dalxiistagaan bilaha xagaaga, laakiin waxaa jira kuwa ay halis tahay u dhowaanshiyahoodu Jasiirado. Ilaa maanta aan fasiraad loo hayn waxa deggan iyo waxa ka dhacayba Jasiirado, dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa ay hal mar ku war heleen iyadoo ay dadkoodii maalinba maalinta ka dambaysa u mid qarsoomayo meesha uu maray iyo waxa ku dhacayna aan la garanayn, halka Jasiirado kalena uu qof walbu iibsada muddo yar gudaheed uu noqonayo mid dhinta iyada oo aan la garanayn sababta ka dambaysa geeridiisa. Muuqaalkeenna maanta daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa Jasiirado bilic qurxoon balse ay ku hoos duugan yihiin taariikha madow, kuwaasi oo kaa dhigi doona mid tallaabo gadaal u qaada marka uu maqlaba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Media. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jasiiradaha qaar inkasta oo ay leeyihiin bilic iyo sumad qurxoon, haddana waxaa jira sababo kaa dhigaya mid tallaabo gadaal u qaada marka aad maqashid dhacdooyinka ka dhacay oo ah badankood kuwa aan fasiraad loo hayn. Jasiiradahaasi waxaa ka mid ah Jasiiradda Gaayoola oo ah jasiirad dhacda dalka Talyaaniga, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Naboli. Jasiiraddan ayaa laga sameeyey filimaan dhowr ah, waxaana lagu naanaysaa jasiiraddii lacanadaysnayd. Jasiiraddan qof walba oo taga ama iibsada waxay ku soo idlaataa noloshiisu geeri. Waxaa la sheegaa in bilowgii qarnigii 19aad uu deganaan jiray jasiiraddan nin aan la garanayn oo ay dadku ugu yeeri jireen sixiroole. Ninkan ayaa ahaa mid go'doon iska geliyey adduunka intiisa kale oo aan ka bixin jasiiraddaasi, wuxuuna ku noolaa kalluun ay ku sadaqaysan jireen kalluumaysato ka jallaabin jirtay hareeraha jasiiraddaasi. Hal mar ayuu si kadis ah u qarsoomay ninkii meel uu jaan iyo cirib dhigayna ilaa hadda ma jiro qof garanaya. Sheekadu halkani kuma soo idlaan, balse labaatameeyadii qarnigii tegey waxaa jasiiraddan lahaa oo iibsaday nin maalqabeen ah oo ka soo jeeday dalka Suwisera. Ninkan ayaa la oran jiray Hans Brown. Isaga iyo xaaskiisa ayaa ku noolaa jasiiraddan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay ninkii oo la dilay laguna duuduubay roog u yaalay guriga, halka xaaskiisiina la helay iyada oo ku dhex jirtay xeebtii u dhowey jasiiradda oo iyadana aysan nolol ku jirin. Arrinta la yaabka leh ma ahan dhimashada ninkan iyo xaaskiisa, balse waa cidda dishay oo iyadana aan ilaa maanta wax fasiraad ah loo helin. Ninkan gadaashii waxaa iibsaday jasiiraddii nin Jarmal ah, isagana sidii oo kale wuxuu u dhintay wadna xanuun, wuxuuna dhintay isaga oo joogay isla jasiiradda. Intaasi kuma joogsan, balse sidaas oo kale nin kale oo ka dambeeyey labada nin oo iibsaday jasiiraddan, isagana waxay ku dambeysay noloshiisu inuu isdilay kadib markii uu waashay. Dadkii ugu caansanaa ee iibsaday jasiiraddan waxaa ka mid ahaa maalqabeenkii la oran jiray Chiana Anelli. Ninkan ayaa ahaa guddoomiyihii hore ee naadiga Juventus ee ka ciyaara dalka Talyaaniga, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa maalgashatadii ugu waaweyneyd shirkadda gawaadhida sameysa ee Fiat. Marka uu iibsaday jasiiraddan muddo yar kadib, wuxuu si kadis ah u shaaciyey in warshaddiisii ugu weyneyd ee samaynta birtu ay cayrowday oo ay hanti beeshay. Jasiiraddan ayaa maanta hoos tagta gacan ku haynta dowladda Talyaaniga, waxaana ilaa maanta fasiraad loo waayey sababta qof walbu iibsanayay jasiiraddan ay noloshiisu si la yaab leh ugu soo dhammaanaysay. Jasiiradda labaad ee aynu ku soo qaadanayno muuqaalkan ayaa ah jasiiradda Ruwanok ee dhacda agagaarka xeebaha waqooyi ee dalka Maraykanka. Jasiiraddan ayaa lagu tiriyaa inay tahay jasiiradda ugu yaabka badan jasiiradaha aynu ka hadlayno maanta. Waxay hoos tegi jirtay gumaysigii Ingiriiska oo gacanta ku dhigay 1587-dii, waxaana ku noolaan jiray ku dhowaad 120 qof oo isugu jiray rag iyo dumarba, waxayna ahaayeen dadka ku nool badankood dadii si rahaan ka soo jeeday dadkii degi jiray labada Ameeriko ee loo yaqaanay Hindidii cascasayd. Gunaanadka sannadkii 1587-dii ayuu go'aansaday ninkii ka talin jiray jasiiraddan oo lagu magacaabi jiray John Wyatt inuu u boqoolo dalka Ingiriiska si uu halkaasi uga doonto cunto iyo waxay ku noolaadaan dadkii deganaa jasiiraddan. Wuu tegey, laakiin saansaantii dagaal ee xilligaasi ka dhex taagnayd Ingiriiska iyo Spain ayaa ka dhigtay mid 3 sano oo xiriir ah aan dib ugu soo noqon jasiiraddii uu ka arriminayey. Maalintii uu damacay inuu ku soo noqdo, wuxuu la kulmay iyada oo meeshii uu uga tegay dadka kana talinayey uusan joogin hal qof oo dhaqaaqa.
arinta layaabka ku noqotay ayaa ah in markii ay u kuur galeen guriyihii iyo goobihii ku yaalay jasiiradaasi ay ka waayeen wax raad diig ama dagaal ah, sidoo kalena hal qof oo dhaqaaqa ma joogin. Intaasina waxa ku dheer, xitaa haddii ay dhinteen waxa la arki lahaa meydkooda, waana tan aan dhicin oo geeri iyo nololba cidna uguma tegin jasiiradaasi. Arintani oo fajac iyo layaab ilaa maanta fasiraad loo waayey ku noqotay Ingiriiska. Jasiiradda Yakichima ee dhacda dalka Japan ayaa iyaduna ka mid ah jasiiradaha ugu halista badan adduunka. Jasiiraddan ayaa lagu naanaysaa jasiiradda Afkashiga, maxaa yeelay qof walba oo jooga jasiiraddan waxaa khasab ku ah inuu gashto afkashi ka ilaalinaya sunta iyo qiiqa ku jira hawada jasiiraddaasi. Jasiiraddan ayaa ah jasiirad ay ka dhacaan folkaanooyin badan, folkaanooyinkana kama dhigin dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa jasiiraddaasi kuwo isaga hayaama jasiiradooda, balse waxay noqdeen kuwo ku haladeega oo aan meel looga bixin, waxayna ku noolaayeen sidaasi ka hor intaan la soo gaarin sannadkii 2000 oo uu ka dhacay halkaasi folkaano weyn, kaasi oo ka dhacay buur ku taalay jasiiraddan oo loo yaqaano Uyama. Arintani ayaa ka dhigtay dadkii deegaanka ahaa kuwo ugu dambayn isaga carara oo isaga boqolay jasiiraddaasi. Laakiin muddo yar kadib folkaanahaasi waxay haddana mar kale ku soo noqdeen isla jasiiraddii. Markii ay soo noqdeen, waxaa khasab looga dhigay in qof walba oo ka mid ah uu leeyahay afkashi ka ilaaliya qiiqii hareeyey hawada jasiiraddaasi, waxaana ku yaala daafaha jasiiraddaasi codbaahiyeyaal. Marka uu kor u kaco, qiiqa ku jira hawadaasi dhawaq sii deynaya. Marka ay maqlaan dadka degan jasiiraddaasi codka dhawaaqana, waxaa khasab ah inay xirtaan afgashiyadooda meesha ay rabaan ha joogaane. Arintani ayaa ka dhigaysa jasiiraddan mid ka mid ah jasiiradaha ugu halista badan adduunka. Jasiiradaha Bakini ee dhaca badweynta Pacifica ayuu Mareykanku u doortay sannadkii 1946 inay noqoto meesha uu ku tijaabinayo hubkiisa nukliyeerka. 12 sano oo xiriir ah ayuu ku sameeyey 23 tijaabo oo nukliyeer ah jasiiradahan. Arintani oo keentay in 3 jasiiradood oo ka mid ah ay si gebi ahaana u qarsoomaan awoodda tijaabooyinkan daraaddeed, sidoo kalena waxay noqotay hawadii jasiiradahaasi mid ay haraysay sunta nukliyeerku oo aan ku habboonayn nooc walba oo ay leedahay noloshu. Arinta layaabka leh ayaa ah in jasiiradahan aysan ahayn markii uu Mareykanku u dooranayay saaxad tijaabo jasiirado aysan cidna ku nooleyn, balse waxaa jiray qabaa'il dhan oo si nabdoon ugu noolaa jasiiradahan, noloshooduna ku xirnayd xoolo dhaqasho iyo kalluumaysi. Laakiin markii ay Mareykanku go'aansadeen inay ka dhigtaan goobo tijaabooyin, waxay noqdeen dadkii deegaanku kuwo ka hayaama dhulkoodii lagana daadgureeyo. Ilaa maantana waxay noqdeen dadkaasi kuwo aan dhul lahayn, maxaa yeelay jasiiradahoodii waxay ka mid noqdeen goobaha ugu halista badan adduunka, mamnuucna ay tahay in la galo, iska daaya in laga agdhowaado suntan ku jirta hawadeeda daraaddeed ee ay sababeen 12 sano ee uu Mareykanku u adeegsanayay dhulkaasi goobo tijaabo. Koonfurta badweynta Pacifica waxaa dhacda jasiirad Australian ah oo lagu magacaabo jasiiradda Norfolk. Jasiiraddan oo ah jasiirad bilic qurxoon ayaa haddana ah jasiirad xambaarsan taariikh argagax iyo cabsi leh. 1920s waxay Ingiriisku u doorteen jasiiraddan mar kale inay noqoto jasiirad ay gumaystaan. Gumaysi oo keliya ma ahan, balse waxay qorsheeyeen inay noqoto jeel ay ku xiraan dembiilayaasha ugu halista badan. Qofka galay jasiiraddanna wuxuu si gebi ahaana meel isaga dhigi jiray rajo ka qabidda in mar uun la sii daayo, wuxuuna ahaa qofka soo gala mid laga saaro meydkiisa marka uu dhinto oo keliya. Waxayna ahaayeen maxaabiistii ku xirnayd kuwo loo diro shaqaba shaqadii ka adag tahay. Waxay beeri jireen beeraha, sidoo kalena dhisi jireen wadooyinka dhexmara jasiiraddaasi. Waa hubaal inaysan shaqooyinkan ahayn shaqooyin adag, balse waxaa adeega u yeelayey ayaa ahaa in inta ay shaqaynayaan ay koox koox isugu xirnaan jireen, waxaana la isugu xiri jiray silsilado looga wada xiray qoorta, taasoo u diidi jirtay inay cararaan ama ay isku dayaan iska caabin nooc walba oo ay tahayba. Waxaana la marin jiray ciqaabo arxan daran oo aadan malaysan karin, waxayna gaari jireen heer oo midba kan kala dilo keliya si loo dilo oo loogu xukumo toogasho ciqaabta iyo noloshii arxanka darnayd ee ay ku noolaayeen awgeed. Jasiiraddan ayaa noqotay maanta jasiirad habeenkii ay ka soo baxaan dhawaaq iyo qaylo aan kala joogsi lahayn, gaar ahaan goobta uu ku yaalo jeelkaasi. Ma jiro cid ilaa maanta fasiraad u heshay meesha ay ka imaanayaan codadkaasi, laakiin sidaasi oo ay tahay waxaa jira dalxiisayaal weli ku dhiirada u dalxiistagida jasiiraddan iyo soo ogaanshiyaha sirta ku duugan, waxaana sannad walba u dalxiistaga ku dhowaad 30,000 oo dalxiise. Intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddii ay jiraan jasiirado aan ahayn jasiiradahan oo aad taqaanid,
fadlan noogu reeb komentiyada hoose ee muuqaalkan haddii uu ku qanciyay muuqaalkuna fadlan si faafi oo la wadaaga asxaabtaada mahadsanidiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh